daawadayaal kusoo dhawaada calantid media fadlan haddii aan ugu cusub taa subscribe saar gumbeelka fure oo daawo wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo oo kormeeray ciidanka kana hadlay arrin yaab ku noqotay islamarkaasina ay wada kulmeen ra-iisul wasaare xasan cali qeyre awooddoodana soo bandhigay ayagoo kormeeray xarumaha ciidamada kadib markii maanta oo madaxweyne soomaa ayaa kusoo laabtay dalka ayaa iminka waxa uu kormeeray xarumo ciidanka islamarkaasina si weyn ugu farxay sidoo kale war degdeg oo iminkana soo gaaray maraykanka u fasaxay ciidamada qaranka lacagihii lasii jiray taageerada ahay madaxdooyada soomaaliya ayaa war ka soo saartay diiwaangelinta ciidamada qarabka sida ay soomaaliya oo ay sheegeen in lasoo gebagabeeyey islamarkaasina si casri ah oo caalamka oo kale ah madaxweyne farmaajo halkaas lagu tisay asigana si weyn ula yaabay arrinta sidaan loo sameeyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ay wehliyaan guddiga loo xil saaray diiwaangelinta ciidamada ayaa kormeeray xarunta oo ku shaqeeya guddigaasi halkaasi oo lagu soo bandhigay xogta ciidamada qalabka sida ee la diiwaangeliyey islamarkaasina si weyn loo casriyey madaxweyne farmaajo ayaa ugu mahad celiyey guddiga howshan qabtay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyr islamarkaasina garabkiisa u socday haddaba ofilla soomaaliya ayaa warbixintani soo qortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa kormeeray si deg dega u kormeeray xarunta tirakoobka ciidanka qalabka sida oo lagu soo gebagabeeyey howlihii la xiriiray ururinta xogta iyo diyaarinta diiwaangelinta ciidanka islamarkaasina maadaama qala sidaani loo casriyeyey ayayba tahayba ciidamada ayay tahayba maraykanka in ay u ogolaadeen inay ciidamada soomaaliya oo dibahabeen xooggan ay ku sameeyeen filla soomaaliya u ogolaadeen inay hantidii lasii jiray dib usoo celiso madaxweynaha ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeyntii ciidanka qalabka sida ee dalka soomaaliya oo aas-aas u ahaa dowladnimada dalkeena iyo guul deg deg ah laga soo gaaray dagaalada lagaga sifeynayo dalka argagixisada la yaab waxa igu noqotay ayuu yidhi markii aan tegay wasaaradda gaashaandhigga in aysan ciidanku lahayn gal xogeed fayl ah xitaa saraakiishii iyo taliyayaashii taas ayaa noqotay uu yidhi tallaabadii ugu muhiimsanaa ee aan ku saxnay hanaanka dib u dhiska ciidanka xoogga soomaaliya ayuu yidhi madaxweynaha oo loo soo bandhigay tusmooyin ka mid ah diiwaangelinta xogta ciidanka ayaa dallacaaday gal anshaxeedka aqoonta xaqsiinta iyo hanaanka dallacsiinta ciidanka ayaa layidhi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey guddiga howlaha qabtay ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre guddigaasi oo ka kooban wasaaradda gaashaandhigga taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sida wasaaradda maaliyadda khubaro iyo la taliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa layidhi si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa si weyn ugu farxay arrintani sida casriyeysan loo sameeyey aadna ula yaabay guddigani intaan soo farsameeyey dhinaca kale war deg dega maraykanka oo ka farxiyay dowladda federaalk soomaaliya sida ay daabacday bogga safaaradda USA ee soomaaliya ayaa lagu sheegay makhribkani in dib loo bilaabi doono taageerada ciidamada soomaaliya kadib markii horaantii sanadkii lasoo dhaafay ay joojiyeen dowladda maraykanka islamarkaasina ay dhaheen musuqmaasuq xooggan ayaa ciidanka ka jiro marnaba lacagda ma ku biximayno afhayeenka safaaradda ayaa sheegay in lagu qancay hanaanka iyo dib u habeynta maaliyadda dalka islamarkaasina dib u habeynta ciidanka qalabka sida diiwaangelintoodii iyo qaabka combitresiga ah ay aqbaleen maraykanka waxaa sheegeen inay dib usoo celinayaan caawinta dhinaca dhaqaale ee soomaaliya ay sii jireen dowladda maraykanka ayaa ballan qaaday inay soomaaliya u dababarayso ciidan dhaqaalena siinayso islamarkaasina si hagar la-aan ah wax u qaban doonto waa haddii laga hele dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo kulan xasaasi ah la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada amisom gaar ahaan kuwa etoobiya islamarkaasina dhoolatus xooggan ku ah qolada kasoo horjeeda ee labada kale madaxweyne madaxweynaha garabka dowladda goboleedka ee garabka dowladda federaalk soomaaliya axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa maanta xafiiska kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada amisom ee ka howlgala deegaanada galmudug kulankan ayaana looga hadlay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanada gacanta ugu jira galmudug iyo sidii loo xorayn lahaa deegaanada kale ee weli ka maqan gacanta maamulka galmudug islamarkaasina ururka al-shabaab ay ku degleynayaan madaxweynaha galmudug axmed qoorqoor ayaa ugu mahad celiyay saraakiisha amisom kaalinta ay ka qaadanayaan nabadgelyada galmudug waxa uuna sheegay in maamulkiisa ka go-an yahay adkeynta ammaanka iyo xoreynta deegaanada gacanta ka maqan ee maamulka galmudug saraakiisha ciidamada amisom ee kulankaasi la qaatay madaxweynaha galmudug ayaa dhankooda ballan qaaday in gacan ka siinayaan maamulka galmudug adkeynta ammaanka iyo sidii gacanta maamulkaasi loogu soo celin lahaa deegaanada al-shabaab ay haystaan
iminkana si buuxda loola wareegi lahay. Kulankan uu madaxweynaha galmudug la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaya kii labaad uu la qaato tan iyo markii xilka madaxweyne loo doortay. Halka dhinaca kale, madaxweyne Shaakir oo garabka Ahlusunna Waljamaaca uu ku sugan yahay, islamarkaasina uu la kulmaya saraakiishiisa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, ilaa iminkana aysan jirin AMISOM la kulantay. Taasi ayaa Dhuusamareeb ka saaraysa in ciidamada AMISOM gebi ahaantoodaba ay la shaqaynayaan madaxweyne qoorqoor. Dhinaca kale, Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay dagaalkii maanta lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Kismaayo, islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey oo caawa kasoo baxaya wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay iska hor imaadkii maanta ka dhacay Kismaayo, islamarkaasina sabab ay u tahay halkaasi colaadda ay ka wadaan. Iska hor imaadkani ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan Jubbaland oo kala daabacsan madaxweynaha maamulka Axmed Madobe iyo Cabdinaasir Seeraar oo isna sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland horaantii markii doorashadii Jubbaland ay dhacday. Ciidanka amniga Jubbaland waxay fashiliyeen isku day ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qalqalgelinaysa nabadgelyada magaalada Kismaayo, ayuu yiri wasiirka warfaafinta Enge Cabdi Xuseen. Injineer Cabdi Xuseen Sheikh Maxamed, wasiirka warfaafinta dowladda goboleedka Jubbaland, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ciidanka amniga Jubbaland ay dabarka ka jibiyeen qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay inay ku burburiyaan nabadgelyadan magaalada Kismaayo iyada oo adeegsanaya kooxo uu ugu yeeray maleeshiyaad ah islamarkaasina ku hubaysan magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqaysaa Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay fawdo ku sameeyaan safarkii ay maanta Kismaayo ku tageen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka AFRICOM, balse waan fashilinay, ayuu yiri wasiirka. Waxaa uu intaasi ku daray in safarkii taliyaha howlgalka AFRICOM Stephen iyo safiirka Mareykanka uu fadhiya Soomaaliya Donald Yamamuto uu ku dhammaaday si ammaan ah, lagana hortagay kooxdii isku dayday inay carqaladeyso, ayuu yiri wasiirka. Si kastaba ahaatee, arinta hal ee Kismaayo ka taagan ayaa ah midi ku taag, maadaama gobolka Gedo ay ilaa iminka ciidamada is horfadhiya, islamarkaasina saacad kasta daqiiqad kasta aan la ogeyn siday wax u dhici karaan. Halkaa naga daawanaysa waa Calansida Media, fadlan nala joog. Siyaasi aana islamarkaasina safiir soo ahaa ayaa loo adeegsaday in lacag xoogan la siiyo, islamarkaasina loo adeegsaday cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya inuu aqlina haddii islamarkaasina wariyaal badan lacag siiyo si halkaasi loogu bombooniyo. Ninkan oo kasoo jeedo gobolka Gedo ayaa iminka waxa uu sameeyaa Jubbaland oo caada ka dhigta islamarkaasina degan qaynsa hotel kugu qaalisan magaalada Nairobi, islamarkaasina $60,000 oo dollarka Mareykanka lagu siiyey inuu halkaasi dacaayadda kasoo fadhiyo. Si kastaba ahaatee, ninkan ayaa lagu magacaabo safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Senegal, ninka lagu magacaabo kasoo jeedo beesha bir reer Fati Maxamed Reer Abikar ayaa la yiri warbixinta lagu qoray. Lagu magacaabo Maxamed Xuseen Owli iyo ambaasador Ruuriyan caana ku noqday aflagaadada baraha bulshada uu u mariyay jiray dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif ayaa noqday shaqsiga loo isticmaalaya raggii ka hadlay Mandeere barnaamijkaasi oo ay dowladda xamar ku bixisay qarashaadan $60,000 oo dollarka Mareykanka ah si borobagaanto loogu faafiyo Jubbaland laguna daboolo duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, ninkani ayaa maalmahan ugu dambeeyey wuxuu waday aflagaadiga cayn, islamarkaasina wuxuu sidoo kale adeegsaday warbaahinta qaar oo afka u daboolay, islamarkaasina dacaayada fidiya. Warbixintani ayaa iminka waxaa soo qoray warbaahinada warbaahin ka mid, islamarkaasina ninkani ayaa xugtiisa dhabta ah lasoo bandhigay. Owliga ayaa ahaa nin horey loogu shakisanaa inuu ula shaqeeyey ururka Al-Shabaab, waa sida warbixinta loo dhigay. Uu safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ku galay hadda ka hor, isagoo indhashareer xigan isu ekaysiiyey qof dumar ah, sida warbixinta ay sheegayso. Owliga inta badan u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa lacag u qaybiyey wariyaal ku sugan magaalada Nairobi iyo rag sheegtay inay Mandeera kasoo jeedaan, sidaasina oo ku suurageliyey inay baraha bulshada ay kaga soo muuqdaan, taasi oo ay markii dambe raaligelin ka bixiyeen sida mas-uuliyiinta Jubbaland ee balad xaawo ku sugan cafiska dalbadeen, sida warbixinta lagu sheegay. Master Owliya Ambassador Owliya wuxuu abuuray WhatsApp group ah oo ku faafiya barobagaandada Jubbaland, isagoo si qabiil iyo xamaasad beenaad ula jilo dowladda xamar uga faa'iidaysanayo danihii isaga ah ka ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Xuseen Owli iyo hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, wuxuuna degan yahay hotelka
hotel qaali ah ee ku yaalla qaras magaalaha ama xaafadda Nairobi ee aad caan u ah isla markaasina dadku aad u yaqaaniin. Ninkani ayaa u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Nairobi isla markaasina wax xil ah kama hayo dowladda federaalka Soomaaliya. Keliya haddii aad aragtana afka wuxuu dadka jarayaa, qof kasta oo kasoo horjeedo ayuu ku aamusanayaa isla markaasina. Waa nin aad isleedahay ninkani wasiir miya sida u difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ayaa caddaynaysa ummadda Soomaaliyeedna waa og yihiin, ayaa lagu yiri warbixinta. islamarkaasina master owlio inuu lacag kharashaad xooggan ay siisa dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasina og yahay nin afkumaalla ah.